wuxuu yidhi waqtiyada sadcaalka ah ayaamaha silsiladda ah xilliyada balsuuree soo jira haddaad tahay sadarada dib ugu noqo soomaali waa kuma soomaalidii baa hadlay sinaantan la magacahay sankuneefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo anna garasho sugurdahan suuriye ruux ugama dhigo soomaali baana ninna madax salaax iyo kama yeela seetada sasabada ma qaayibo sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin soomaali baana inkastoon sabool ahay haddana waa sirriigtaa sacbada ma hoorsado saaxiibnimaan nahay cadowgayga lama simo soomaali baana sadcaalkaygu waa meel sahaydaydu waa dacar soodintaydu waa caan seeftaydu waa cudur naftuna geedka iga suran soomaali baana nin issigay ma nabad galo nin issugayna maba jiro libta weli ma sii dayn gardarrada ma saacido nin xaqlana cid lama simo soomaali baana nabaddaan u sahanshaa colaaddaan ka salalaa sooma jeesta goobaha ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo soomaali baana dabayshaan la socodahay salfudaydna uma kaco waabay sunaan ahay marna samawadaan ahay samir baan hagoogtaa soomaali baana ninkaan tayidu soli karin uma yeela suu rabo sida dunida qaarkeed sandulaynta ma ogoli ninna kabaha uma sido soomaali baana ninka iga satroonow siintaada magacale ogow kaama sugayee hana oran sasababadow dareen seexda ma lihiyo soomaali baana saan la kala jaraanahay sumadi ay ku wada taal rag baa beri isaanyaday anaa xoolo soobsada xilmidnimo anaa sida soomaali baan ahay.